ayaa waxaa ka soo baxay ilaa 5 qodob, waxaana warbaahinta u akhriyay Yuusuf Garaad Cumar. Dood iyo wadaxaajood dheer oo shirku ka yeeshay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo baxay 1. In la xoojiyo iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. In doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 2020-2021 ay ku dhacdo waqtigeedii aysan iman wax muddo kordhin xilad ah. 3. Sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka kama dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo waqtigeedu ku dhacda. Sidaa darteed, waa in tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalku ay noqoto mid taladeeda loo dhan yahay, nooc ahaanna ku dhici karta muddo xileedka harsan. Shirku wuxuu ku baaqayaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay shir wada tashi ah isugu yimaadaan si ay uga wada arrinsadaan tubta farsamo ee qabsoomidda doorashooyinka dalka ee doorashada dalka ee 2020-2021. Shirku wuxuu ku baaqayaa in shirka wada tashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirku wuxuu u mahad celinayaa taageerada beesha caalamku u mahad celinayaa taageeradeeda ay la garab taagan tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ayna isugu yimaadeen wada tashina ku sameynayay madaxda dowlad goboleedyada dalka, ayaa ugu dambeyn waxaa ka soo baxay qodobadan 5 gaaraya, iyadoona sidoo kale loo ballamay in shir kale lagu qabto isla magaalada Dhuusamareeb ayna ka soo qaybgeli doonaan madaxda ugu sarreysa dalka. Maxamed Aqabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.